السلام عليكم اصحابتي مالونا السلام عليكم استوديو كشفتان بالكسر هذا صاحبي العيار هي ورك قد بكم الدارقه محل غير عاول في بول عيار يس خميس ليله محل غير مانشستر تي حاله موضوع كدعدي وحنا ايغي دونا وربحنا دي قدام بي ريال مدريد ارسنال ايو وحنا ايغي دونا كبير كي ويناي ميسي او وقتي لا دغاليا كدي ماركي حالي بلاي اودو سو غارتي وار صاحبي لنا عمرو سبسكرايب كانو ساركو شانل كو سالك كو جري شيرتي يو لاكت مسكدي بسات العيار وجعل برنامج كانو غارسينا مالو لك صاحبي يال عياري باني قدونا رونتي مالنتنا وا نيمانكي خميس ليدا با عيار يا يوربي ليدي من ويست هام يو واكا ليفربول عاو وقت ربي عياري دونتا يو سديد اورودين باي عياري دونتا ماركا يوربي ليغ دفر عيد ما نسو دري كرالي ري معناه هل سو دويو نيمان كان دو ادو عريسين وهيك عريسين 4-3 اي واوين كعياريان جمليغ لي اي عياريان ايغو خميس عياران وخوغاير فرستريشن با هيا waa rukwaan tooda iska haystay kaliyan loogu darin iyaga iska khamiis loo yurb league ciyaara yaan hadana dhafar lageyn iyo 10 ka habeenin baalri waxa la soo dhawayay ciidda loogu imo doctor caawa loo geeyay kadib lagu soo jeesto markay baasha la macaato yurb league waqtiga dambe loo geeyay 10 ka loo geeyay marka caawa sideedaba ay ugu ciyaarayaan xataa roma ayaa caawa ciyaari doonta laakiin ilaa hadda murin wuxuu leeyahay aniga koobki sanadka la soo raa finalka yurb league laga ma qaadin sevilla ma igistan iga qaadin wadagu waxa la filayay yurb league finalkiis waqti dheer laga jooga wadagu waa degsaday hoga buuqi ma been kasti ma hanuunki jab yurub league kasoo gaaray finalka si horeyal looga qaaday waa degsaday baa isla laakiin wuxuu shan wuxuu yiraahdana ya wali waan leeyahay waan si wadaya ya illa maalintu ugu dambeysu leeyahay macallinimo in finalka yurub league safiila aysan iga qaadin aniga oo garsooru iga qaadi macna ya maanu lumeen buur finalka bo the best taas ma bedelayo oo wax weyn illa hadduu ka arisay garsoori ciyaarta sare ingiriis waxaan hata muriyi garsooro habeenkaas uu bana wuxuu ugu tagay hata banaanka inuu ku feeru doonayay waa laga ciiriyay afar ciyaar baa laga naxay markaa kadib wuxuu sameeyay habeenka garsoorisna ingiriis Gareth Taylor 17 yellow card buu bixiyay markaa aad wuxuu leeyahay habeenkaas laga ma qaadiyo Europa League ninkaas ay iga qaadaan aniga Sevilla ilaa hadda laga in laga qaadi baan aaminsan u leeyahay garsoore lay soo marayo yaa garsooru koobka iga fiyay adigu markuu arisiyay wali gufurta ku kacsan bari wuxuu waan iska afka kulul leh waaga alay hal liverpool markan soo laabano caawa iyaguna markay ciyaarayaan ya waa unbeaten shanti ciyaar ugu dambeeyay tartamada oo dhan waxay isla ciyaarayaan last ko in unbeaten shanti ciyaar ugu dambeeyay tartamada oo dhan balse liverpool waxa la sheegay caawa arnold in uu garoomada ku soo laabanayo balse maan ciyaarta caawa inuu ciyaaray ma karina ciyaartu isan buu ciyaaray la ciyaarta caawa kama soo gaari doona last ko odagu waa dhaawacay baa leeyrunti waana liverpool markii ugu horeysay tan 2016 ay ka qayb galayso ciyaaraha yaryarowga ah jaba jabeeda ah ee jamiyuhu ka yar خميس ليه ده لو يخانو إيه هبين كخميس ده الناس سينات مركز اللي جرى عاو قال جمعة سو جريسو ده كخار مودي ملا لور أرد يان مركز ده كخار نسكن نصنا ينو يا واكا وكل بيان كل اللي واكا يو كل اللي عاو عدها مدة اللي كده بيجي مني يقول لو كنت ملحد أي وعيان إلى هذا مركز واكا على ده عاو عيار ولا عيان ميسي أي حال بلاين سو جارتي وحي هيد مركز يقول رئيس مدة الله اسمه كده ميسي وقصه باللبنانيو سفك كوحد يس إنتر ميامي laakiin isaga iyo yurdi waa dhaawacmin xalay waxay war xun u tahay maadaama finalka uu ku soo rooyay dhawaan oo Messi uu doonayo koobkiisa labaadba inuu koono farta ka saaro ay wadugii dhaawacmay hatta yurdi alba dhaawacmay sadexda dhaq waxa dhaawacmay xalay yurdi alba sadexdan waxa dhaawacmay Messi labaduba waa la bedelay ciyaarta marka Messi haddana wuxuu rooyay koobka inuu ku kordhiyo koobkiisa ninku uu koob qaadi dabadan banooniga maalinta aray lagu shubayo waa ninka rikoorka saysta Miami inkastoo ay ku badiyeen laakiin afar iyo bar xali Toronto waa xali banig fiican sameeyay wiilka yari ee lagu magacaabo Taylor oo intuu beddel ku soo galay laba gool dhaliyay gool caawiyay xali isaga booska qabtay waxay si xali markii ugu horeysay Messi ya la arkay runtii waxay ahayd tan iyo laba tobzeedii Messi la bedelayo xaybta kooda ciyaarta ya marka waxayna yahay runtii markii sidaad taariikhda la arkayo Messi oo qaybta koowaad la bedelayo 937 ciyaarood oo wayis uu ku soo bilaabay safka koowaad waxayse ahayd markii ugu horeysay tan la ogtimiseeyay Messi inta badan wayis ma dhici jirin ma badna in qaybta koowaad la bedelo Messi a qaybta koowaad la bedelay ee wax lagu bedelo ma lahan waa Messi odagii dhamaa waa maqaarkan oo garaacay waa macnaa wax lagu eedeeyo horta Messi lagu bedelo ma laha waan inaan loo bedeli karin wax ma haysid loo bedelayo waaba jikatoorkii dhamaa marka waayihiisa kun ciyaarood ku dhow macnaha waa 900 ciyaarood uu safkood ku soo bilowday xaliis markii sidaad bay ahayd odagu Messi qaybta koowaad la bedelayo ciyaar ka baxay dhaawac darteed marka waa kaayo kolay hadduu Messi ka soo gaari doono ciyaarta finalka
سيدي الحسن الجير كان ايا لبدي عيار ugu dambeeyba soo seegay xulkiisa xataa dhaawac uu ugu seegay ciyaarta ugu dambeysa Bolivia maalintii weyd intuu maqnaa kooxdiisu ciyaareen 5 iyo 2 laga kaciyay Atlanta United baa ka kacsay kooligaa Mareykanka markaas uu ciyaareen kulanka xigna Messi soo wata Messi aniga maqnaa dhidi doontiine ka xiga idinka buuxdano imaada amal baal runtiyo odaga kooxdiisa madax laga galay ya calaay xal Messi xal mar buu ku dhawaaqtay inuu dhaliyo goolkiisi 12 ciyaar si kan uu ciyaarin qol ahayd laakiin imin ku ito gol goysta 12 ciyaarood marka final ku baan sugnaa hadaba hadii odagu ka soo qayb gali doono runtii waqtigu la dagaali doona Orlando bay la ciyaarayaan maalinta soo aadanay hadda aad soo socota kadibna Houston Dynamo bay la ciyaarayaan koobka US Open Cup final bay la ciyaarayaan marka haduu odag arbacada dambe hadda kul gureel ka dhaafe way sugnaa haduu ciyaarta ciyaari doono oo koobkiilaadku u qaadi doono warka Yurub hadaan u soo laabano iyana waxa ugu weyn bariyahan sanadahan sanadkan jamliigu waxa ka soo qayb galay rag aan horey jamliigu arki jirin baashku cusub tahay Arsenal kala wad arkiisay Rice ninkii raadiyo inuu Bruno jamliig sa u fiirnaa shalay dhan ya waa waxay ku cusub tahay runtii jamliigu mu arkay kooxdiisana ma arkay lix sano iyo bar ma inuu arkay runtii Arsenal wad arkiisay ciyaartoy Newcastle asan jamliigu markay socotay waa is waa yaabanaayeen ya waa waxaynu ku soo qayb galay jamliig muddo 20 sano ah hadda xalay taageerashku badacagta ayaa la yaabay Rasmus Hojlund markuu asan jamliigu maqlay sidoo ma taqaan u fuuray u qoslay ya oo ma hada jamliiga amal ya marka ninkan xalay Danishka ah isagana runtii muusigada jamliigu aad buu ugu raaxaysanay runtii oo dhagaysi markay ku soo dhacday u la yaabana inuu tartanka dhagaynuhu uu ma taqaan habeen ku ciyaarayo hataa wuxuu furtay xal goolkiisa ugu horeeyay ee jamliigu waxaanay xalay ahayd walaalayaasha reer Hojlund inay ciyaaraan oo walaalayaashu ayaa xal ciyaaray jamliigu 20 jir Hojlund ayaa Manchester ciyaarkiisa ugu horeeyay Manchester jamliigu xal ugu qayb galay tamis jirka isaga la shidana Oscar isna wuxuu safay ciyaartii Galatasaray iyo Copenhagen marka la walaalo oo reer Hojlund baa ciyaaray marka cunugaasna xalay ee jamliigu aad uma taqana yaani jamliigu uu hayo runtii inuu ka qayb galo waa ka hitta kooxdiisu waxa ku dhacday 3 ciyaarood oo gool dar xiriira 4-10 gool lagu dhaliyay 6 ciyaarood kaalintii 3-aad ay ka joogan horyaalka Manchester United waxay ku jirtaa maanta aan ooye albaabka ii xira walow laakiin ay u muuqdeen xogaa niman yaa marada cishtay dhamaadkii ciyaarta 3 gool iyo 4 inay ku soo dhamaato nolol waa fiican yihiin laakiin waxa darnaa lid gaafkii inuu goolasho badnaado tenaxu wuxuu yiri wuxuu xal dhacay wuxuu leeyahay runtii difaac xumeyn ugu dhacday difaac xumeyn ugu soo gaartay runtii yaani goolasha anaga ayaa gool easy baan laga dhibay runtii mid kale Ander Onana ayaa xalay ana xataa markan warka duubanay kii habeenimo oo ciyaar markay soo moosinay waxa arkay Onana warbaahinta horistaagay Onana caaw maxaa horkeenay isla warbaahinta waxa uu leeyahay Onana isaga dalbaday inuu wariyasho la hadlo kadib gool dhacay Manchester soo gaartay wuxuu ii daaya ana warbaahinta la caawe waa tagi wuxuu leeyahay haleegaran noqdo khaladkii wax isku dhacay xalay ila asaw shud uu gameysanay ay intii uu qabtay baa ka baxsatay daacad ayaa sortay waa ku dhex rafaaday goolkaas onana muujidaa duruufta ka muuqata waa ku rafaaday kuri goolka onana si shabaqiisa nasiina ma laha maba nastaba onana shabaq onana waa ninkii la isdhaay kan shaqo lama marsiin kara gool nasiina ma hayo goolkiisi asna waa ku frustration garoobay goolka kan saas waa ku wareeray barbuu ninkan waxa uu ku gameen war cunugani ninkan waa la waalayaaqay ninkan ninka waa ka qaba kari ma nahay walaal uu gamaale walaal uu gamaa wuxuu badalay ka sii badan ya marka ninkan baashan wuu ku wareeray shabaqa dhexdiisa marka wuxuu leeyahay aniga bay ahayd buu leeyahay yaani ma taqaan mas'uuliyadda Saciida qaadanaysa inay Manchester habeen ku badin ya waan wax ka bartaa ur 10 tan waan wax ka bartaa wuxuu leeyahay aniga wayan burcaw kooxda ninka hoos u dhigay kooxda ana hoos u dhigay leeyahay runtii aniga marada kariyay leeyahay runtii Andre Onana marka waa ka iyo kulay ma waxay la ciyaareen laakiin Bayern Munich waxa weeyaan Manchester waxa weeyaan la eedinay maxay waxay la ciyaareen kuwa wax laga qaba karin Bayern Munich waa nimanka unbeaten group-ka ku ah Champions League 35 ciyaarood hatta nimankan waa nimanka guul ku furanaya taariikhda Champions League kulanka ugu horeeya 20 kiisan ugu dambeeyay ma jirta taa koox kale Europe oo taariikhda 12 sano isku xirta Champions League guul ku furtay ma jirto 20 sano soo dhaafay guul ku furanaya Champions League marka Manchester waa fiican tahay waxaan wax laga qaba karin bay la ciyaareen xataa Harry Kane ayaa xalay ugu shubay goolo waninka Manchester jecelo waninka dhalay shan ka dhali kuwana shan gool afarna ku caawiyay 12 ciyaar ugu dambeeyay xataa goolka xalay Sane asaa u celiyay Sane waa ku garaacay runtii Sane lug balaaya u leeyahay mugtaadi ninkii Manchester joogi jiray waa ninkaa waa ka haddana Bryan physical u yeeshay anugii Sane madax daash kale ahaa ma aanu jirka yaraa ma aha shub waa hadda
ninkii Jordi ahaan aad bay warbaahin Spain kaga yaabayeen ninkan imaamadiisa lama baahisan karo waniga xal Madrid madan u goolaysayaan waniga lix ciyaarood lix gool laliyay afar jeer loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta ninkan oo Borussia Dortmund ka imaaday isma dhayn Madrid oo la qabsan doona ciyaartu waa meelaha qaar marka laga keen yar yarka kooxaha yar marka laga keen xogaa ka Italy macnaheedu Madrid haday Borussia ku imaan karaan kooxaha nooc ciyaartu laga keeno kooxu lama qabsan jirin hadda ninka horu kala qabsadeba halka kiisan jirum maayso ku wareersan yahay oo xataa xali game video game iska ciyaaray markii Manchester la garaacay oo ma tobar isku dhacsayeen kanna waa ka ku shaqaynaya Madrid oo markan caadi ma aha ingiriisku waxa taageen kan ninka noogu balandoor badan buu noqonayaa Bayleenuti oo in kadibni qaaday balandoor ma jiro waxay leeyeen kan balandoor yaalo qaadaya Bayleenuti marka ninka waa laga yaabay Julia marangiskan xalow ay guuleysteen runtii Arsenal le ninka ugu fiican ee ciyaarta xalow waxa loo doortay ninka lagu magacaabo Martin Odegaard waxa leeyahay bandhig habeen la xusuustay waxa walaa Odegaard sidii uu ciyaar runtii ninkan isna Madridista uu ahaayo Madrid jaabi jaabi uu ka laakin hadda waawinku ka yahay kooxda Arsenal waa ninka ugu miisano dhaliyay nin dhaliyay xataa ku soo baxay berigo Madrid joogay nin qabuuban buu ahaayo jirjilac ka batay dhaawac maya hadda rag buu ku soo baxay waliba Arsenal baa gool ku furnaysa ciyaartii ugu horeysay jamniigu ayagu la shaqo dilashanaya tan iyo 2012 ugu dambeeyay ciyaaraha kan rutii marka waka Arteta wuxuu yiri guusha xalay PSV noo waxay naga caawineysaa North London Derby oo ay toddobaad kala ciyaarayaan kooxda Tottenham oo iyaguna aan biitina isku dib calay rutii marka wuxuu yiri xalay taabay naga caawin doonta iyo kulay waka habeenkii xalay waxa jamniigu laga dhaliyay 5-20 gool farris waxa ka socdayo kulan gool aan ku dhamaaday maanu jirruntiyo ya mid kasta shabaq buu gaaray runtii waka warkaas waxa ugu weyn Joao Cancelo wuxuu yiri Man City waa kooxda ugu fiican dunidu ha waa kooxda ugu fiican dunidu laakiin buru Barca marka ku soo wacdo waynaad baxdaa ma diidi kartaa u leeyahay ya waxaan doonayaa inuu kooxdaana ku soo biiro Joao iminku aad buu ugu raaxaysanaya Cancelo kooxda kubadda cagta ee Barca u leeyahay marba hadii Barca ku soo wacday gamurka ka soo kacaysa horora ka soo ordaysa tiidka hor ka soo jirneysa halka Joao Felix wiiri waa run buu yiri lacaga fara badan ayaan u soo diiduulay Barcelona darteeda yaani ninkan dalabaad badan oo Saudi keenay meelo badan keenay wuxuu leeyahay no jacaylkan Barcelona qaba darteed baan u diiduulay lacaga fara badan oo lay soo bandhigay isbeddel baan u baahnaa wari waxaan u baahnaa inaan kooxdan ku soo biiro war ninka hadda habeenood laba gool intuu dhaliyay gool la caawiyay runtii nolosha Barcelona aad buu ugu raaxaysanaya isagana Joao Felix labadan Joao Barcelona waa kala kiciyeen xilli saacadaha soo aadan tobarnimada Jermanka la dooran doono waxa loo dooran doonaa ninkii barnaamijka laga raacdeenay Nagelsmann laakiin Jordi Klopp ayaa xitaa ragii la rabay ahaa Jordi wuxuu sheegay inuu naftiisa u hurayo daacadnimada uu qabo kooxda Liverpool darteed inuu Liverpool sii joogi doono oo yacni aan Liverpool imi aanu ka bedelan doonin Jordi waa diidan halka aad markuu leeyahay Liverpool baan daacad u ahay todobaadka kana yaa ma maqli jirtay nima yaabin aa waayaabi dhigi jiray halanka dhirka badan adleedii markuu habeenkan la ciyaarayo war uu ninkan dhirka badan say u laalan adleedii say u ilaalinaan goolka ugu ilaalinaa kubadan saan loo keenayo ninkan dhirka badan anagu wax leedihin ma jaran jaramaan garoon ku soo gashanaa oo aan ninkan madaxiisa ku ilaalin aad leedihin nin barina ka sii daran todobaadkan markay Manchester West Ham ka badiyeen waxaa garoonka soo booqday ciyaartoyga basketballerka ee lagu magacaabo Mamadou Indey ninka Indey ah haalan baa laga sii dheereeyay micna Ederson Gulay ma soo dhawaa Bernardana aanu yar sakhir buu noqday halka sidoo kalena haalan halankii dhirka badnaa yacni jaabo uu noqday fiiri Indeyaha todoba fit weeyaan dhirkiisa halka halan lix u marayo marka waxa leeyahay oo halanku wax ka sii dheeraaba jira dadkan basketballka ciyaarada ciyaar maanaysan ana de korano xaflad yar ka qayb galay oo team ku guuleysay koobka ayaa habeenka joogay ayaa ciyaartoy basketball meesha ka soo qayb galay Soomaaliya sabir baanka ayaan la galay laakiin sabirka ana jaab jaab ku noqday sabirka bulukeeti ku noqday macna ninku iga dheer yahay aniga dhan waxaan aniga dhirka leegu aniga maxamed dhir nin dhir badan baan ahay aniga dhirka jaaba laga dhigay oo nin yar laga soo dhigay waxaan noqday maxay tahay cunug yaro aan noqday aniga dhan sawirkaas ila hadda dadka igu soo celceliyaan Facebook anaga waa ka gambada Facebook dadka soo gali ya oo aan leeyahay arsaan maxaa leeyu galaa ama laba basketballer bay ahay inoo dhexda ka galay walaa heli kara sawirkaas ya aniga dhanba waxay iga dhigay ma taqana Messi gaaw iga dhigay runtii marka wax weeyaan dadka lama hor istaagi kara marka dadka waa laga dhuntaa dadka hadii kala maraday kaaridayaan ha isugu dhawaan dadka noocayo kala bulukeeti laga dhiga marka waxa weeyaan waa kaayo kolay Champions League se Pep Guardiola markay ka soo laabteen wuxuu soo diyaarinayaa kooxda Nottingham Forest wuxuu iska diyaar wareeyay Nottingham Forest waayna way naga Champions League badan tawri macna hal Champions League meelaha wareena waan imanka laba Champions League haysto leey macna marka wuxuu leeyahay Nottingham Forest iga ilaaliyo wiilasheediyo Nottingham iga ilaaliya waan imanka laba Champions League haysto leey runtii marka waa ka xil nus arriku leeyahay runtii
uu ka hadlay dhibaatada haysta gool la'aan Cismaan Dembele wuxuu leeyahay hadaan taageero team ahaan lahaa yaa ticket intaan goosto yaa taageero koox kastaan ahaan lahaa ticket intaan u goosto Cismaan Dembele ciya tiis ayaan daawan lahaa hurmicna waa ninka lehtay aan caadi ahayn wuuna dhalin doona goolashii uu leeyahay runtii oo iimaan doonaan ilaa hadda gool ma dhalin gool ma dhalin Cismaan Dembele waa ka xilli Sevilla xal noqotay kooxdu gurii taariikhda ee dhaxda gudaha garoonka soo galisay gool haya ahayn laba ciyaariyan da'doodu ka weyntahay 37 sano iyo ka balow jira yaa waa jeer rekordkii Ryan Giggs iyo Paul Scholes oo Manchester ka soo qayb galay iyagoo daawin laba waqti labadii nimankan baa xalid afruti xilli Montello laacibkii hore ee Roma iyo macallinkii hore Jela Rossi Montello inuu waxa laga yeebay leey tababaraha cusub ee xulka Turkiga saddexda sare soo aadan waan sugnaa wuxuu isna halka ka keeno Mancinina waa tii Saudi loo dhiibay ilaa hadda ku wararsanay nabad.